howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada komandoska danab ee militariga soomaaliya ayaa lagu burburiyey sida lagu xaqiijiyey war ka soo baxay dowladda soomaaliya. xarumaha al-shabaab ay ku lahaayeen deegaanada turutorow iyo caliyow barrow oo ka wada tirsan gobolka shabeellaha hoose ee koonfurta soomaaliya, waxaana militariga soomaaliya ay sheegeen in deegaanadaas ay al-shabaab u adeegsan jirtay xarumo maamul kuwa maxkamadeed, isla markaana militarigu ay u bartilmaameysadeen deegaanadaas inay ahaayeen kuwa laga abaabuli jiray fal khatar ku ah ammaanka guud ee waddanka iyo amniga gobolka shabeellaha hoose. ciidanka danab ee Mareykanku tababaray ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen howlgallo qorshaysan oo ka dhan ah al-shabaab, isla markaana ay ka fuliyeen deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka shabeellaha hoose. waxaana militariga Soomaaliya ay sheegeen in howlgalkan ugu dambeeyey ee lagu bartilmaameysaday deegaanadan xarumaha muhiimka al-shabaab ay ku lahaayeen, sida warka militariga Soomaaliya lagu sheegay, ayna jirin wax khasaara oo kasoo gaaray ciidanka howlgalkaasi fuliyey. tariska militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka danab, ayaa waxay sidoo kale xaqiijiyeen inay sii wadi doonaan howlgalladan ay ku bartilmaameysanayaan deegaanada iyo xarumaha muhiimka ah ee al-shabaab ay ka deegaansadaan gobolka shabeellaha hoose iyo guud ahaan waddanka. ciidamada ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay weeraro dhowr ah oo qaarkood lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan al-shabaab waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan koonfur galbeed Soomaaliya, iyagoo weliba dadka deegaanada gobolka shabeellaha hoose iyo guud ahaanba deegaanada koonfurta ka dalbaday in ay xoojiyaan la shaqeynta ciidamada ammaanka si looga guuleysto xubnaha khatarta amni ku haya, sida lagu sheegay warka ka soo baxay militariga Soomaaliya. Cali Cabdisiibe, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad irtaana oo ku bilaash. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.